hoos u dhacaad u xoogan ayaa waxa uu ku yimid qiimaha kala duwan ee raashinka qutul daruuriga ah la kala siisto suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Hoos u dhacan ku yimid qiimaha kala duwan ee raashinka ayaa bulshadu waxa ay ku micneeyeen in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ay heshay dhaqdhaqaaqyo kala duwan sida wadooyinka oo culeysadu ay ka degeen iyo hay'adaha gargaarka oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada raashinka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladaha xilligan ku soo beegay in uu hoos u dhac ku yimaado qiimaha kala duwan ee raashinka lagu iibiyo suuqyada Jowhar. Waa ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar. Haddii aan ka hadlo hoos u dhaca ku yimid badeecada magaalada Jowhar, waa 50% inay hoos u dhac ku timid. Waxaa sababeyna waa macaawinaadkii iyo wixii soo batay oo magaaladii kala socod yeelatay. Marka waan soo dhaweynaynaa hoos u dhac ku yimid magaalada, sida badeecada sokorta oo kale, saliidda iyo baastada oo kale, kuwaas hoos u dhac 50% ayay marayaan. Waa ilaa iyo lacag aad $10 camal sokorta soo dhacday, sidoo kale saliidda la mid waay. Marka welina hoos ayay usii socdaan, hadda qiimo ku salaysan hadda meel taagan ma lahan. Wallaahi dadka inta badan khasaare 90% dadkii roob ay ka cararayeen, badeeca qaali ah u degtay, kadibna waxaa yimid badeeca raqiis ah. Cabdiraxmaan Sheekh Jees, ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar, ka tirsan ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe. Duulaha ku run yahay, maanta haddaan ka hadno xagga qutul daruuriga raashinka, qaaliga iyo raqiiska waxyaabihii soo hoos dhacay wixii yacwii oo yani oo kor ah xilligii hore iyo hadda difference weyn ayaa u dhexeeyo. Maasha allah alxamdulilah, hadda loorka sokorta wuxuu ku yimaadaa $38 iyo bar. Xilliyadii hore wuxuu kuma jirin maalan 47-48 ee waxay gaareen $10 ah hadda. Laakiin alxamdulilah ilaahay 100% waanu soo hoosiyey, inkastoo dollarku qaali unugu yahay. Marka inta dhiman allah noo dhammaystiro briisko kaleento $38 kuma jir maanta. Maasha allah hadda wuxuu ku yimaadaa $25-24. marka alxamdulillah hadda waxaan dhib aan sheegno ma laha, 100% aad iyo aad hadda waa waxyaaba hoos u dhacayaa jiro. Marka insha allah waa dan yarta erjoorna waa dan yar, 90% waa beeraley, waa xoolo dhaqato. Marka ilaahay ha ugu soo runeeyo, waxaa dan ugu jirtaa inay yacni ay helaan waxyaaba raqiis ah oo lacagtooda tabartooda ay yacni la eg tahay. Marka alxamdulillah ilaahay aanu soo dhameystir, wax kaloo dhib aan sheegno ma jiraan. Hoos u dhaca qiimaha kala duwan ee raashinka qutul daruuriga la kala siista ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taas ayaa waxa ay keentay dhaqdhaqaaqyo inay helaan wadooyinka kala duwan ee isku xira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Shariif Suuriya Xaanshi, warbaahinta Shabeelle.